هر دل معلم کی والد که بد دعا کسون میستی او قرآن کن من که او دگه محبل و ساری او مع اخلاقی سلوک شرف یم مسلح او منزل که مقدس که للا متانی ای او مال ای الليل اخری اکونا مذیحای او مع تجوید انو حفظی مولا کو ارزاقی ومع تجويد وحفظي مولاك وارزاقي ومرن كالنبي يا سنها ميلا نوغليحا مسجدك يا سلاذها نجع الملاحا نندوب وما المها قيامها ربك شرفكم مموسي وتاج مل بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. المقعي هو معالي عمر بن جامع ان شاء الله تعالى ما توحنا حقا قبل دونا شابتر تضواد يبوغا فمتوغا transformation geometry and factor ku ahan jeeda chapter ku laba qaybood buu noqon doonaa insha Allah qayb xaga dambeyn uu dhigan doonaayo transformation ay noqon doonta qaybna ha noqon doonta maxay factors factors kan ku horeeyay inay 10 hoos imaan doonaa dilay ka dhigo 10 koobaad and waxaan ka waran doonaa factor ka hor dhac ku saabsan qeexitaankiisa iyo ereyo la xiriira marka aynu ku horeeyay factor maxaa la yiraahdaa intayna factor qeexin waxa hore u soo qaadatay fiisigiska waxa loo yaqaan physical quantum physical quantum physical quantum hadiyada noocaas loo yaqaan physical quantum tiga waxa loo qaybiyaa laba koox loo yaqaan factors qaan waxa loo yaqaan scalaries factor kuwa scalaries ku waa hadiyada leh magnitude kaliya waxay leeyihiin magnitude macnaheedu waxa uu noqonayaa size ama length wuxuu magnitude ku sheegayaa length ka uu yeelanayo factor kaas kuwana waxay noqon doonaan kuwa leh magnitude oo dharar way yeelanayaan soo kale waxa yeelanaya waxa loo yaqaan direction gaayna ka hadda halkan waxaynu ugu yeela factors factors kaas ayaynu dhiganayna oo casharadeena aan dhigan doona insha Allah ay ku saabsan yihiin marka factor ka maxaa lagu qeexaya factor waxaan ku qeexaynaa inuu yahay an quantity waa xaddi kasta that has kaaso leh both magnitude and direction kaaso magnitude leh direction magnitude uu leeyahay direction uu leeyahay xadiyada noocaas ay loo yaqaan maxay factors marka factor waxaad ku qeexaysa ani quantum tika sama haddi kasto leh magnitude direction si kala hadaynu dhigno marka la doonayo in la sheego jihada factor ku socdo iyo magnitude ka labadaba geometry ahaanba loo qeexi karaayo waxaanu ku qeexi karnaa wax loo yaqaan direct line segment waxa imaga xariiqda aanu sawirnay waxaanu sheegaysaa labadii waxa hadda soo sheegnay magnitude direction magnitude wuxuu noqonayaa point A iyo point B xadigay isu jiraan amountigay isu jiraan ayaana noqonaya magnitude keenno metali direction kana arrowga yarayno dhexda ku qornay ayaa direction ku factor ku socda sheegay ka factor ka halka uu ka bilaabmayo waxaanu bixineynaa time baynu bixineynaa time halka uu ku dhamaanay waxa bixineynaa head ka factor ka saa u leeyahay for bilow iyo barnaamad arrowgaana ku sheegay meesha ka bilaabmayo iyo halka ku dhamaanay waye hadda markaan akhriyeyno factor ka waxaanu akhri karnaa factor AB anagu arrow dhakada ka saareyna inuu sheegay direction ku socdo ama without waxa weeyaan arrow baad isticmaali kartaabo AB baad ka oran kartaa ka marka nooc ay yahayna kan horan baa barbilo noqonay kana barnaamad noqonay waye hadeenu qeexitaanka factor ka inta kaga tagno qeexitaankiisu waxa weeyaan waa quantity ka soo leeyahay magnitude iyo direction hadii geometry ahaan loo qeexana direct line segment iman ku qeexina waxaanu raacinaynaa casharro yar yar oo kale oo la xiriira factorka oo waxa ugu horeeya casharrada ama subtitleska yar yar translation factor waan soo dhigano oo soo qeexna translation waa maxay translation ku af Soomaali waa rarid waa wax meeshii si laga raray oo meelkii lagii luqad ahaan hadii marka la qeexo waa kelmad macnaheedii de macna kale lagu sheegayo haddana waxay noqonaysaa un rariso point ba la raraya meel ka loo raraya ama shaxan ba la raraya meel ka loo raray way translation wuxuu noqonayaa
is a movement toward daqaq in a certain direction. Direction ayyiman loo dhaqaaqayo waayahay without turning, iyadoo wax rotation ah ama wareega aan la samaynayn. And kaasa waxaa loo yaqaan translation. Soomaali markii aan ku yaqaan waxa uu noqonayaa raris, waa objectigii oo meeshii yaale laga rarayo oo meel kale loo rarayo. Waaye waxaan kaloo intaa ku darayna waxa loo yaqaan column factor. Column factor waa maxay? Column factor waxa weeyaan waa factor kasta oo habka hadda in sabarada ku qornay u qoran formka u qoran A iyo B day soo siyaala ayaa waxa loo yaqaan column factor. Any factor of the form ayaa waxa loo bixinayaa maxay? Column factor. A iyo B mid waliba waxa uu ku sheegaya. A waxay ku sheegaysaa horizontal displacement, dhaqaaq inuu sameeyo si guduba ama jiifa. Haddii aanu dhaqaaqayno right iyo haddii aanu dhaqaaqayno left, waxay inuu sheegaya ama u taagnaanaya qiimaha sare eeda. Qiimaha hoosena wuxuu taagnaanaya vertical displacement ama vertical movement. Dhaqaaq aad u sameeyso si taaga, haddaad sare u dhaqaaqdo iyo haddaad hoos u dhaqaaqdo, labada qiimaba waxa ku metelaya B ba ku metelaysa. Haye, haddaad mid ugu dhaqaaqdo oo dhaqaaqa uu noqdo right oo horizontal yahay, ama aad u dhaqaaqdo upward oo vertical oo xagga sare, labada movementiba waxay noqon doonaan positive loo qaadanaya. Haddii aan u dhaqaaqno horizontal laakiin leftiya, waxa isaguna uu noqon inuu qaadanaynaa negative. Haddii aan u dhaqaaqno down, xagga hoose aan u dhaqaaqnana, wuxuu noqonayaa isaguna negative. Marka afar tiji haba waa ka suurtagal, labada jiha ee waxa weeyaan midig iyo bidix qiimaha sare ku metelaya, labada qiime ee vertical ee verticalka ah upward iyo downward waxa ku metelaya qiimaha B. Marka upward waa positive, rightna waa positive, labada direction waa positive, left iyo downna waxay noqonayaan maxay? Negative. Waaye inta aadan ku dhaafno qeexitaanka factor, waxaan u tagaynaa bal tusaale koowaad buugu bixiyey. Halkan waxaa inagu yaala tusaalehenii koowaad, waxaa laynagu dhihi describe, qeex ama sharax the following translations. Translationska soo socda in the diagram, diagramka inagu qoran waxa weeyaan salaxan ama sawirada inagu yaala ayaynu translationiska ku dhacay ayaa waxaynu ku sharaxaynaa in terms of column factor. In terms of column factor waxaynu qoraynaa saansaanka column factor oo kana A iyo B factor translation kasta oo shaxanka ka muuqda waxaynu u qoraynaa habka waxa weeyaan column factor baynu qoraynaa. Ka koobaad haddaynu soo qaadano waxaa laynaga rabaa translationka from A to B. Translation kasta laga rabaa waay waa factor A B. Factor A B ayaa laynaga rabaa. Factor A B ayaa barbilowgiinu ah, barnaamaadkuna waa B. Marka translation ma dhacayo, A bay laga guuray ama laga raray bartii A baa la raray, dena B bay noqotay. Translation kaasa la rabaa inaynu ku cabirno maxay? In column factor. Waxaad ogaataa waxaa lagaa doonayaa mar walba column factor oo labadii qiimaha, labadii lugood oo factor ku lahaa, tii horizontalka ahayd iyo tii verticalka ahayd. Marka mar walba waxaad ku horeysaa, si aan khalad ugu dhicin, waxaad ku horeysaa qaybta horizontalka ku hore, waay qaybta verticalka dambeysa. Marka halkaasay taaganay, halkeebay inaga xigtaa bardhamaadka. Haddaynu xaggan u dhaqaaqno bidix gaadhi mayna ama isku beegi kare ku beegnaan mayne, markaynu ka dhaqaaqnay mid ugu dhaqaaqno ee aynu soconno inuu B ku beegnaanayo. Marka how many units baad ku gaadhaysaa oo aad midigu socotay baa ku geyn kara ama kugu beegi kara B? Aan tirino laba layn inta u dhaxaysa waa hal unit. Marka waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, lix tallaabo ama lix unit baynu u qaadnay midig. Haye, marka halkan maxaan ku qoraya sare? Six baan ku qoraya. Six units ayaynu right u dhaqaaqnay, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Haye, waynu ku beegaynay B. Si aynu B u gaadhno, waynu sare u dhaqaaqnaa. Iyana waa imisa unit? Waa kow, laba, saddex, afar, shan baynu ku gaadhnay. Shantaas waa maxay?
وابورد وبوزيتيف سيغس كنا وبوزيتيف اسغنا ميدق بينو سوني ليه تلابن ميدو سوني يا شان تلابو ابوارا لابدو وبوزيتيف واي وانا كينيدي موفمنتيغا ينو سوني رايت يا اب لابداس وبوزيتيف تنان استريشكي كوباد واقورني او فروم اي تو بي كلاباد لا ايغا ربا و نوقنيا فروم بي to see to be ka tagno si tagno wa isagana waynu aragnaayo bi ba ino barbinowa inu si gaana la duuni kase inu si u gaano wa inaynu socona waxa weeyaan horizontal oo bidixa ama midig hadba keenaga xigto magaaymka marka inu halka taaganay dc midig bay naga xigta marka midig baynu si dhaqaaqayna hay misa unit unit hal unit na waxaan idinku wadi waxa weeyaan waa inta u dhaxaysa labada line hal talaabo marka waa ko one unit laba saddex afar shan lix lix talaabo markay soconayaan gaarin lix unit ama lix talaabo markay qaadno in si gaari way lixda unit xageen u soconay waxaan soconay midig marka waa positive marka si waxaan oran karnaa bc factor bc wuxuu noqonayaa sigis unit oo waxa weeyaan to the right midiga seen si uu nimaado in si uu soo gaarno in si nimaado la inaga rabaa imise talaabo inuu ku soo gaarinaysi waa koow laba saddex saddex talaabo soo gaarinaysi saddex talaabo xagga soconaya down maadaama down uu soconayo maxay noqonayaan negative ay noqonayaan negative ay noqonayaan way 3 transition shaqada saddexaad la inaga rabaa xawayaan waa from c to d from c to d waa factor cd factor cd way si baynu taaganahay si markaynu taaganahay si aynu dhiib u nimaadno dawaynu u dhaqaaqna maxay kudub waxaan fahanka mar walba u dhaw adoo qiimaha sala mar walba ka horeeya in horizontal qiimaha horizontal ka ama right ama left ka hada marka halka taaganahay si aynu dhiib u soo gaano bidix baynu soo dhaqaaqayna haye hal unit ko laba unit saddex unit afar unit baynu soo dhaqan afar taa unit soo dhaqaaqay waxaanu ku beeganahay d maga tirnaysan iska ilaaliyo laymiga taagtaagan ha tirsanay laba line inta u dhaxaysa hal unit laba line inta u dhaxaysa hal unit marka afar talaabo inuu bidix soo qaadnay waxaanu noqonaysaa afar talaabo bidix soo qaad waxaanu noqonayaa negative 4 haye haga sam taagani inuu d soo gaarnay laga doonayo iyana afar talaabo inuu soo gaarinaa waa ko laba saddex afar talaabo inuu fulin afar talaabo hoos baan soconay maadaama hoos socono waxaan noqonaysaa maxay negative ay noqonaysaa ugu dambeyntii waxaan inaga rabaa translation ka from d to a d to a yana waxaan noqonaysaa laynu eegno d baan ku tagayna oo a baan ku tagayna marka d taaganahay a xagee inaga xigtaa bidix bay inaga xigtaa soo ma bidix bay naga xigtaa ka bidix bay u dhaqaaqayna ilaa inuu ku beegnaanayno a ko laba saddex afar shan lix todoba sideed sideed unit baynu u soconay waxa weeye bidix u socon oo ko laba saddex afar shan lix todoba sideed sideeda bidix baynu socon sideed ayaan aan bidix u socono waxa noqonaysa negative 5 haye halkaas aanu taaganahay seenu a u gaarno weynu saro u socona ilaa xagga sanay naga xigtahay marka laba talaabo in ku gaarayna ama laba unit waa ko iyo laba halkaas aanu sa negative 2 ta halka insha Allah waxaan ugu dhamaaday tusaaleheeni koobaad baan ugu dhamaaday salaayash ku xigana ugu dhigayna assalaamu alaykum عرض المعلمك يا والدك بعد دعاك سميستي وقرانكم ما انك ودك يا محبه لو ساري